وسير حجينك وزارة عافمات كي هرمارين تسومالي لان ايا مانت حلالك وكل وريجي اقاسمي هوري عصبت لك هرقيسة يا اقاسما عصبه هاد الله مقعابي وريا اقاسما لكاريلي اي وربحن تاسي هرقيسة نوغا صدري مضاشن يو هيد مدى حلالك كل كلا وريجي يا نقاسمي هوري عصبت الكويني مقالة هرقيسة يا قاسما عصبي حلالك اسي لو سو مقعابي او مالنتي شلا هيد مركي حلالك لقي قاضي اقاسمي عصبي تلكويني مقالة هرقيسة احمد حاج عمر اسكر اسلام ارهان تانا حلالك اسي لو عما مدى اقاسما عصبه إمانتا مدشان حلقة كل وريقة ياسين عرب عبدي مناسبة دنيا وكرد عدهي قدها وسارة دهور مرين تعافي مادكا سومالي لان تاسيو كسو قيب غلين وسيركو حيقينكا وسارة دهور مرين تعافي مادكا عبد الناصر عمر الشامع يسيد وكلا قاسمها قدهي وسارة داسي محمد عبدي حرقي يمسوليين تاكها والقلاح وسارة ده عافي مادكا يعسبيد الكويني مقالة دهر قيسا وغورين بوحا مدشا سيف فريكا نهدلي مسؤولين كالدوان ويكمي دهايان دكتور عبد الله تايوان دكتور ريسا فاضم حاش إيمان يسيدو كلا حسين أحمد حاش وأحمد حمام الكي شغالا عسبي تلك مقالة دهر قيسا يقول هاي دمان تواد باي هالكاسي كسو تشيديان هذا اللقو بابي يسو دوين باي سوق ترا قيسة كلا وحا أسكر انتو ستار كاميرا تشوقي لأن هب نين عوال بوكو فعلا هدي حق ديمي تاي يا هدي حق شقتها هاي wuxuu aha shaqaa in ninka aroorti isbitaalka ugu hor yimaada ninka u dambeeyay wuxuu waxaan u ahaa habeen iyo maalin uu joog jiray wuxuu ahaa balwad kale ma ahayn askar aan isbitaalka ahayn iyo tobanka anigu waxaan halkan rabaa inaan ka sheego axmed taariikhdiisa warqadan kuma soo koobi karno axmed taariikhdiisa iyo waxqabadkiisu baal dahab ah ayaa waxa kaga taala arrimaha ilaahay ilaahay agtiisa ayuu axmed baal dahab kaga qorayaa ka uma baahna ina warqad yar taariikhda axmed kaga sheekeyo aniga axmed wuxuu igu leeyahay qiimo gaar ah oo aan dadka kale ku lahayn aniga isaga ay keenay Soomaaliland askar aniga oo jooga Djibouti waligay agtiina aniga oo jooga oo diiday inaan idin imaato ayuu axmed daafur markan tagay igu qasbay inaan Soomaaliland imaato uu igu yiri wax ku baahan dadkaagii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Dr. Axmed Cumar Askar oo runtii macallin wanaagsan noogu noqday meesha aniga iyo tiimkaygii ku cusbaaba hadii Ilaahay ilaahdo waa soo duceynayna insha Allah wixii uu soo qabtayna waxa weeyaan umada iyo indhaheena way arkayaan waanu duceynayna waxaan leenahay Ilaahay jazaaygaaga aakhiro ha kugu siiyo kaasa ugu khayr badan abaalmarin la siiyo ifka wax la waxay taraysa ma jirto agaasima cusubna waa soo dhaweynayna Dr. Yasiin meeshana maamul buu kasoo ahaa ayaamuhu ka maqnaa wixii kusoo koranayna kulliba dhakhtar buu ahaayo oo war badan kuma seegano wuu ogyahay sida agaasimi cusbitaal ku sheegay Dr. Cabdillaahi waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ula shaqeynay Axmed inaan Dr. Yasiin ula shaqeyno iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimi iyo khureex imaanta munaasabadda xilka ku wareejinaya Axmed Xaaji Cumar Askar isagoona uu soo dhaweeyay mas'uulka xilka kale wareegaya isla goobtaasi isna waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee xilkan la wareegay Yasiin Carab Cabdi oo isaguna ah mas'uul hore ee xilka soo qabtay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee maanta xilkeeda la wareegayo inta taala inta koobiya taala ayaa qoran waxa qoran waxa la xilay logistics waxa qoran oo kale shaqaalaha liiskoogi baa ku qoran waxa weeyaan si gaarana waxaan isla tagi doonaa isbitaalka anaga way naga dhantahay Yasiin Carab waxa weeyaan waa saaxiibkay waxa weeyaan anaga dhibaato dhex taala ma jirto waxa weeyaan labadooda waxaan nahay hal square karis umada uu adeega waan soo dhaweynaya waan u duceynaya waxaan rajaynayaa in uu hawsha halkii ka wadi doono anigu waan joogaa waxaan u joogaa as a physician caadiya wixii uu iga baahdana diyaar u baan wahay waan mahadsantii dhamaantiin assalaamu calaykum ballanqaadiyadii halkan laga qaaday la yiri waa lagu la shaqeynaya Yasiin waxba qaban kar maayo hadaan shaqaaluhu waxba qaban marka ducadiina iyo shaqadiina aan idin weydiisanayo hadday shaqaale yihiin iyo hadday wasaarad yihiin iyo hadday odayadii gudidan la shaqeysanay yihiin iyo hadday dadweynaha kale iyo hay'adaha kale ba yihiin wada shaqeyntaasun bayn wax ku wada qaban karnaa wixii fiicneyna u fiicnaana ku joogteen karnaa waxa inaga dhimanna aynu ku kordhisan karnaa Maxamed Cabdi Xirgeey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay isaguna uu soo dhaweeyay
agaasimaha madashan xilka kula wareegaya Xasan Carab Cabdi iyo sidoo kale agaasimaha xilkaasi wareejinaya Axmed Xaji Cumar Askar isaguna dhamaantoodba u rajeeyay inuu xilalka iyo sidoo kale hawlaha shaqo ee gudan doonaan bay lahay u fududeeyo توفيق ده هاي نوافجيو إن وحن نود عيننا ياسين أذكرنا وحن نود عيننا إن إلى هاي وحي وقبتي ميسان كحسناتك وقدره والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته gabagabadii waxa mas'uuliyiinta xilalka uu kala wareejiyay wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya Cabdi Nasir Umar Jaamac isaguna goobtaasi ka yidhi hadallo soo dhaweyn iyo sidoo kale isugu jira sabootin arnayo dadaal dhaqarshaadka kale qaranku u baahan yahay la bixiyo bishaarada inta lagban ku sheegayna ilaahay waxaanu kaaga baraynaa inuu xilka ku fudaydiyo sidii agaasimaha gudba ballan qaaday waxaanu diyaar u nahay inaanu awalba dadaqalaadu badan bay wasaaradda horumarinta caafimaadku ku bixisaa Hargeysa Group Hospital sidii awalba dhaqaalaha dee awalba aan u fudaydin jirnay sidii isbitaalka ugu gaadhay laa ballan qaadeena Soomaali Cabdi Axmed Karin Leekalsan TV Hargeysa